Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Dhegaystayaal daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo casharkeennii Foundation Chemistry 1 Chapter 2 Lesson 2. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa waa Kinetic Theory of Matter, aragtida socodka ee matarka, waxyaabaha matarka la yidhaahdo ama ashyaada aragtida socodka ee ay leeyihiin, aragtida laga qabo ee la xiriirta socoshadooda aynu halkan ka gelinaa. Fadlan dhegaysta, haddii aad ku cusub tahay channelkeenii Kororso Aqoon, fadlan subscribe garay oo gambaleelka taabo oo furo si ay kuugu soo dhacaan ama aad u aragto wax alla wixii la soo geliyo channelkeenna. Kinetic Theory of Matter, aragtida socodka ee matarka. Matarku wuxuu leeyahay saddex aragti oo waaweyn ayuu leeyahay. Aragtidaas ayaa waxaa lagu sharxayaa isbeddelka ay sameynayaan wejiyada matarka ay sameynayaan ayaa lagu sharxaa, adkihii, hoorihii iyo neefkii intaba. The kinetic theory states that matter is made up of tiny particles which are in continuous motion. Aragtida ugu weyn ee la isku raacsan yahay ee waxa weeyaan matarku uu leeyahay ama aragtida socodka ee matarka ayaa waxay sheegaysaa, the kinetic theory of matter states that matter is made up of tiny particles. Matarku wuxuu ka samaysan yahay qurubyo aada u yaryar ama shayaal yaryar ayuu ka samaysan yahay. Shay kastoo matar ah wuxuu ka samaysan yahay, uu kasoo unkamay waxyaabo yaryar ayuu ka samaysan yahay, which are in continuous motion, oo haddana ku jira socod oo waxa weeyaan oo joogto ah. Marka aragtidaas in qofku u ogaado weeye, the kinetic theory of the status of matter waxay sheegaysaa in walxaha ay ku jiraan socod ay ku jiraan. Waxaa lagu soo koobaa marka the main points of the theory are, saddexdan qodob ayaa lagu soo koobaa. Kow, aragtida socodka ee matarka. Midda koowaad waxay tahay, all matter is made up of tiny indivisible particles. Matter oo dhan wuxuu ka samaysan yahay waxyaabo aada u yaryar oo aan qaybsamin oo qurubyo ah ayuu ka samaysan yahay, molecule ha noqdaan, atomyo ha noqdaan ama ions ha noqdaan. Waxaa laga wada molecule iyo atom iyo ion way noo imaan doonaan insha allahu tacaala. Qodobka labaad ee aragtida socodka ee matarka, these particles are always in motion. Waxaanu niri waxay ka samaysan yihiin qaybo yaryar, haddana waxa uu yiri these particles are always in motion. Qaybahan yaryarka ah ee qurubyada ah ee matarku uu ka samaysan yahay waxay ku jiraan markasto socod bay ku jiraan. Goormaad ogaanaysaa socodkooda? The higher the temperature, the higher their speed. Kullamaa waxa weeyaan heerkulka la kordhiyo, waxa weeyaan xawaarahoodii socodkan waa kordha. Inuu socod ku jiro markaasaad ogaanaysaa. Tusaale haddaynu usoo qaadano mathalan waxyaabaha waxaa ka mid a aan soo qaadanaynaa maxaan ku raadaa la yiraahdo hal shay oo matar ayaan soo qaadanaynaa, mathalan ayaan temperature-ka u kordhinaynaa. Subag aan soo qaadanaynaa mathalan, subagu waa matar, wuxuu ku jiraa socod uu ku jiraa. Marka haddii temperature-ka loo kordhiyo la kululeeyo, maxaa arkaysaa? Subagii oo dhalaalaya oo daadanaya ayaad arkaysaa. Marka the higher the temperature, the higher their speed. Kullama heerkulka la kordhiyo, xawaarahoodii socodkana waa kordha. Inay socod ku jiraan markaasaad fahmaysaa. Qodobka saddexaad ee aragtida socodka ee matarka laga qabo waxay tahay, in gaseous states, heavier particles move slower than lighter particles at a given temperature. Marka laga hadlayo hawada, laga hadlayo waxyaabaha ama qaybaha hawada ee aadka u culus, waxa weeyaan waxay u soconayaan si tartiib ay u soconayaan marka loo eego qaybaha kale hawada ee fudud. Kullamaa hawadu ay tahay heavier,
socodkeeduwaa hooseeya. Kullama hawadu qaybaheedu ay yihiin lighter, kuwa khafiif ah ama fudud, socodkeeduna waxa weeyaan waa uu badanayaa. Waxayna ku xiran tahay temperature-ka ku xiran tahay. Saddexdaas qodob ayaa lagu soo koobay. Mid mid baynu u dul istaagaynaa marka. Hadda waxaynu galaynaa adkaha ayaan ku hormaraynaa. Shayga adkaha ah socodkiisi. Ka bacdina shayga dareeraha ah ama hooraha ah socodkiisi sida uu yahay. Ka bacdina shayga gaaska ah socodkiisi sida uu yahay. Mid mid baynu u dul istaagaynaa. Tijaabooyin baynu ku cadaynaynaa. Tijaabooyinka baynu af soomaaliyeynaynaa insha allahu tacaala si video uu noogu soo yaraado. Waxaan soo qaadanaynaa waxaan soo diyaarsanaynaa baraf aan diyaarsanaynaa. Barafka waxaan ka diyaarinaynaa biyo oo filtareysan oo waxa weeye lasoo sifeeyey ayaan finjeerka dhigaynaa. Laba maalmood ayuu noogu jirayaa, 48 saacadood ayuu noogu jirayaa. Biyihii baraf bay noqonayaan marka oo adag. Biyihii barafka noqday waxaan u diyaarinaynaa milan oo kalareysan ayaan u diyaarinaynaa. Barafkii iyo milankii aan isdhexgelinaynaa, firinjeerkaan dhigaynaa marka. Ka bacdi meeshaan ku haynaynaa haddana saacado badan oo intii oo kale ah aynu meesha ku haynaynaa. Ka bacdi waa soo bixinaynaa marka. Waxaan dhigaynaa bannaankaan dhigaynaa marka. Wixii dhacayaan arkaynaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa mar labaad biyo oo waxa weeyaan oo saafi ah oo nadiif ah oo lasoo filtreeyey ayaan soo qaadanaynaa. Biyihii waxaan ku daraynaa maadooyin kale ayaan ku milaynaa oo kalareysan ayaan ku daraynaa. Biyihii waxaan dhigaynaa firinjeerkaan gelinaynaa, way adkaanayaan. Ka bacdi waa soo bixinaynaa marka. Waxaan arkaynaa marka labadii tijaabo aynu sameynay, tii hore oo ah barafkii oo labada maalmood firinjeerka ku jiray, markii kalarka la dhexgeliyo oo firinjeerka lagu celiyo oo lasoo bixiyo, waxaan arkaynaa in barafka kalarka uusan qabsanaynin ilaa qaybta hoose mooyaane. Laakiin biyihii caadiga ahaa oo kalarka lagu daray firinjeerka laisla geliyey hal mar, markaan soo bixinno waa qaabka jalaatada loo sameeyo wey, waad garanaysaane. Waxaan arkaynaa biyihii iyo kalarkii oo isku samaysmay, isku dheganaan arkaynaa. Su-aal baa marka meesha ka imaanayso oo ah biyihii barafkii hore aynu sameynay oo maadooyinkii kalarka aynu dhexgelinay muxuu u dhexgeli waayey? Oo biyahan gadaal aan ka keennay qaybtii labaad ee tijaabada, biyihii caadiga ahaa markaan kalarka aynu ku darnayna, maxay u sameeyeen baraf oo hal nooca maxay u sameeyeen? Halkaa waxaa kaaga cad, tii hore waxay ahayd solid particle, adke ayay ahayd. Adkaha marka waxa weeyaan waa adagyahay. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan molekuuladiisii waxa weeyaan wax ma geli karaan, si fudud wax kuma geli karaan, aad u isu haystaa. Sidaa daraaddeed marka tii hore waxay ahayd baraf. Barafkii marka awood ma u yeelanayaan kalaradii gadaal waxa weeye laga gelshay in ay qabsadaan. Halkaa waxaa ka fahantay marka in adkuhu uu aada u xoogan yahay oo waxa weeyaan aan laga dhex dusi karin, si fudud ayaa halkaad ka ogaanaysaa oo waxa weeyaan qaabkaas inuu yahay. Midkaa dareeraha ahna oo biyihii laysku qasay iyo kalarkii hal mar firinjeerka la geliyeyna waxay soo saareen baraf oo hal nooc ah, ama jalaatay soo saareen oo kalar leh ay soo saareen hal nooc ah. Marka midkan kalarada iyo biyaha maxay isu dhexgaleen? Waxay isu dhexgaleen biyaha molekuuladiisii aada iyo aada ayay uga jilicsan tahay tan adkaha. Marka biyuhu way dhexgalayaan wixii markaa la dhexgeliyo, laakiin adkuhu waa ishaysashada molekuuladooda ayaa adag. Sidaa daraaddeed marka wixii shay adka ah la rabo in la dhexgeliyo way adkaanaysaa oo dhib baa lagala kulmayaa. Halkaa marka waxaa nooga soo baxay the solid state, xaaladda adkaha ayaa halkan ka ogaanaynaa. Waxaa halkaa ka ogaanay marka the close arrangement of particles in the solid state gives the solids their definite shape and high density as compared to liquids and gases. Qaybaha uu ka samaysan yahay adkaha oo aada isugu dhow isu haysto shayga adkaha, barafka oo kale, alwaaxda oo kale adka waa, dhagxaanta oo kale adka waa, aada bay isu haystaan marka way isku dhegan yihiin.
isheysashadaas ay isheystaan oo aadka waxa weeyaan isugu dhagan ayaa wuxuu siinayaa adkuhu wax la yiraahdo definite shape ayuu yeelanayaa marka shayga adkaha wuxuu leeyahay definite shape qaab go'an ayuu leeyahay dhagax maanta dhagax u ahaana berina dhagax u ahaana sidiis aad ku arkaysaa weel kasta haddaad dhex gelido dhagax isma bedelayo shaybkiisa an high density wuxuuna leeyahay cufnaan aada u sarreyso haddii la cabiro hadeer intaasoo wuxuu noqonayaa kiilo ayuu noqonayaa haddaad dhagax soo qaadato oo aada cabirtid intaas kilogram buu noqonayaa beri haddaad cabirto ama weel kale aada dhexgelido aada cabirtana isma bedelayo sidiisuu noqona marka isheysashadaas uu isheysto ama isku dheganaanshahaas isku dhegan yahay adkuhu waxay siinaysaa xaalad la yiraahdo definite shape ayuu leeyahay marka qaab go-an ayuu leeyahay isma bedelo adkaha an high density cufnaantiisuna aaday u sarreysa waa marka loo barbar dhigo dareeraha iyo gaasaska dareeraha iyo gaasasku isheysashadooda way yar yihiin waa arki doonaa sidaa daraaddeed ayagu waxa weeyaan way ka duwan yihiin adkaha there are both forces of attraction and repulsion acting between the particles in a solid haddana iyagoo sidaa isugu dhegan haddana waxay leeyihiin xoogagii isheysashada iyo kala diridda ahaa ee ashyaadu ay lahaayeen way leeyihiin however the forces of attraction are much stronger than those of repulsion laakiin si kastaba ha ahaatee xoogaga issoo jiidashada ka dhexeeda ama ishaysashada dhexdoodii ka dhexeeda adkayaasha aada iyo aada bay u xoogan yihiin marka loo eego qaabka ay u kala didayaan iyo xoogga kala didida ee ka dhexeysa halkaa marka waxaan ka ogaanay nooga soo baxday adkuhu in uu aada iyo aada waxa weeyaan molekuuladiisu ay isu haystaan sidaa daraaddeed marka waxaan dhihi karnaa waxaan kusoo koobi karnaa xaaladda adkaha uu leeyahay solids have fixed volume waxay leeyihiin mug go-an high density cufnaan aada u sarreyso and definite shape iyo qaab go-an ayay leeyihiin baynu dhahaynaa marka waxaan halkan ka gelaynaa the liquid state xaaladda dareeraha solidiska ugu adag liquidka ayaa ka khafiifsan gaasiska ayaa uga sii daran oo waxa weeyaan aada iyo aada yacnii u kala furfuran yahay the liquid state xaaladda dareeraha xaaladda dareeraha haddaynu soo koobno qodobadan oo waxa weeyaan toddobada ayaan kusoo koobaynaa shayga dareeraha isaguna xaaladihiisii waxa weeyaan the particles of a liquid are in constant random motion and are in continuously and are continuously colliding with each other adkayaasha qaybaha yararka shayga dareeraha cafuun shayaasha dareeryaasha ah waxyaabaha ay ka samaysan yihiin waxay ku jiraan socod joogto ay ku jiraan iyo waxa weeyaan colliding bay sameynayaan oo way isku dhacayaan midba midka kale tusaale biyaha haddaad soo qaadato biyaha waxa weeyaan dhexdiisii motiona ka socdo socod oo molekuulada dhexdoodii ah colliding baa ka socdo oo isku dhac oo molekuulada dhexdoodii isku dhacayaan ama molekuulada iyo derbiga isku dhacayaan labo the forces of attraction between particles in liquid state are much weaker than those between the particles in a solid state xoogga ay isku haystaan qaybaha yararka ee dareeryaasha ah waxa weeyaan aada iyo aada bay uga daciifsan yihiin kuwa waxa weeyaan adkaha marka loo eego adkaha waynu soo aragnay aada bay u adag yihiin saysashadooda way adag tahay shayga adkaha waad aragtay adigaba marka liquidiska dareeryaasha xagga attractionka marka laga hadlayo saysashada aada iyo aada ayay u daciifsan tahay saddex the distance between individual particles in liquids is greater than in solids fogaanta u dhexeysa qaybaha liquidiska uu ka kooban yahay shayga dareeraha molekuuladiisa fogaanta u dhexeysa aada iyo aada bay uga weyn tahay tan adkayaasha shay adka a hadii la yirahdo waxbaa la dhex gelinaa mathalan hadda qori soo qaado ama alwaax soo qaado musbaar soo qaado gacantaada geli gacantaada waxa weyaan ku geli ma gelin kartid waa adagyahay laakiin shayga dareeraha ah waxa weeyaan particleskiisa qaybihiisa yararka ah sidaa isku haystaan aada iyo aada waxa weeyaan ayay waxa weeyaan
fogaanshaha yacni u dhexaysa aada iyo aada waxa weeyaan ayay u weyn tahay. Oo tusaale waa kan galaas biyo aada soo qaadanaysa, sonkor aad ku qasi kartaa, ya laba qaado, saddex qaado uu qaadana. Yacni waxa weeyaan space-ka ama waxa weeyaan fogaanshaha molekuulada dhexdooda ayaa aada u weyn. Afar, the forces of attraction between liquid particles prevent the particles from moving out of the surface of the liquid. Xoogga ama awoodaha ama xoogaga isku haystaan adkayaasha qaybihiisa kala duwan waxay ka hortagayaan walxuhu inay bannaanka aadaan. Akan di weelka lagu shubo sheyga adkaha weelkaasoo ku jiraya, inkastoo waxa weeyaan marmar haddii waxa weeyaan energy badan oo qaato dareeraha, sida waxa weeyaan qaar baa waxay ku guuleysanayaan markaas in waxa weeyaan ay ka baxaan, ay gaas noqdaan, sida marka la kululeeyo oo kale biyaha. Qaybo fara badan oo molekuulada oo biyaha ka samaysan ayaa waxa weeyaan markii la karkariyo biyaha aada loo kululeeyo, 100 degrees Celsius la gaarsiiyo, waxay sameynayaan marka qaar inay uumi baxaan bay sameynayaan. Laakiin mostly markii xaaladu room temperature ay tahay, caadi ay tahay, waxa weeyaan bartoodii kama dhaqaaqayaan oo halkaasay ku wareeganayaan dhexdoodii iyo derbiga. This is known as evaporation. Allah, waa xilliga waxa weeyaan uumi baxa uu dhacayo. Qodobka shanaad ee liquidka, aragtida socodka ee dareeraha, the particles in a liquid are mobile. Qaybaha yararka ee dareeraha uu ka samaysan yahay molekuuladiisa waxa weeyaan are mobile, wey waa kuwa dhaqdhaqaaqa oo socod ku jira. Mar walba way dhaqdhaqaaqayaan dhexdoodii ay ku soconayaan ama derbiyadii ku dhacayaan ama molekuulada dhexdoodii ay isku dhacayaan. Lix, liquids have definite volume because most of the particles of the liquid can't leave the liquid. Waxaan leenahay marka dareerayaashu waxay leeyihiin definite volume, mug go-an ayay leeyihiin. Because most of the particles of the liquid, qaybaha uu ka samaysan yahay ee yaryarka ah ee dareeraha waxa weeyaan can't leave the liquid, dareeraha kama tegi karaan. Liquids flow easily from one container to another. Marka dareerayaashu si fudud ayay ku daadanayaan. Marka markiinu soo koobno, dareeruhu isaguna wuxuu leeyahay astaan oo u go-an sida tii adkaha oo kale ah. Adkaha wuxuu lahaa definite shape, qaab go-an, definite volume, mug go-an ayuu lahaa. Liquidkuna wuxuu leeyahay definite volume uu leeyahay, mug go-an ayuu leeyahay isagu, laakiin definite shape, qaab go-an ma leh. Maxaa yeelay weel kasto ama waxa weeyaan had mar walba weelka lagu shubo kalarkiisa ayuu qaadanaa isagu. Haddii waxa weeyaan dhalo gududan aada ku shubto kalarkaasuu yeelana, bac cadaan hadaad ku shubto kalarkaasuu yeelana. Marka isagu waxa weeyaan definite volume uu leeyahay, mug go-an, laakiin definite shape, qaab go-an ma leh. Molekuuladiisuna markaynu soo koobno waxa weyaan ishaysashadooda aada iyo aada ay u kala fogfog tahay, wuxuuna ku jirayaa mar walba socod ayuu ku jiraa. Marka adkaha iyo dareeraha marka la eego, dareeraha ayaa ama hooraha ayaa waxa weeyaan space-kiisa ama distance-ga iyo molekuulada ishaysashadoodu ay khafiif tahay. Marka halkaas aynu kusoo koobaynaa dhegeystayaal, intaynu ku kulmi doono darsi la mid ah darsigan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan share garay oo like-ta ku dadaal.